وفتيغاني بلان اساكا كسو دجاجرون كديرادو هو كادن ايغال انترناشونال ريبورتي مجالا درجيس سمر كان هو غاميني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيدي مدحوين كوحيين كسومالي لان كان ميدا هاين كود دي كو هولانين سو سيحيتان كغنانة كاشيس كيس الليجي ملتري ام دبا سودال كوتشوغي عريغا دالكا اسو تاكا امارات كعربتا اي ماركي غرون كاسو دجاجون وحور في ديانكا كولا هادن اسلاف اف كوري غرون كديرادا ايغال افينكا غود اي حرون تاقسيغا مدحتويدا سومالي لان حسين ادن ايغا ديل وزير كورفافين تدقين كيو عيقلين تسمالي لان عزمان سحر دينا عداني يسيدو كلا دوقع عاصمة دار جيسا عبد الرحمن محمود عايديد سول تيلكو ايا وقورين كسولو اي وفتيقة قد هرق وفتيقو وحي اماراتكو قوم مغنايين اني كفوليان اما اي كهول غلان مشاريع قران كان يومدن مهيمو مشروع عاسو مشروعي سلقة ملتري دولد اماراتك عربتو اي كسميسان دونتو بإذن الله بربرة مدحوينة كوحيغينكا يو وسيغة دي لسعودي دامان او هاول قران ومهيم وسو ودن كانو سو قدي هاول شاية ك وفتيغان شرفت له او هو قامين اي مدحوينة كوحيغينكا جمهورية دي سومال لان مدانا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيليعي سيدا مير كوشيغي افايان كوبا qaran ka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waa laga sugeeyay waa la soo dhoweynay madaxweyne ku xigeen anigu intaad maqnay intaas kadib waxa warfidiyanka isla goobta kula hadlay isla markaana sharaxaad dheeri ka bixiyay heshiiskan iyo sidoo kale soo gunaanadkiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo ahaa hoggaamiyihii wafdigan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil arrinka ku saabsan saldhigga amba isticmaalka military ee madaarka berbera waxaan ka wada galay wada hadalkaas wuxuu ku saleysnaa go'aamadii ka soo baxay baarlamaanka ayuu ku saleysnaa waxaan ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka berbera muddo 25 sanadooda innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo la xidhiidha kaabayaal oo ugu horeeyo jidka isku xiraaya berbera iyo wajale jidka berbera iyo wajale isku xiraaya muddo badan baa laga hadlayay malaayimka muddo 15 sanadood baa laga hadlayay laakiin ma hirgelin laakiin heshiiska ku jirtaa in ay dhisaan jidkaas waxa ku jira inay madaar cusub oo madani ah oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan waxa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga oo ay na siin doonaan tababar oo ay noo siin doonaan ciidamadeena booliska iyo ciidamadeena badaba waxa kale oo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeega dadweynaha sida tamarta biyaha caafina intaasuma rajayn runtiina inuu kana helo waxaan runtii si madaxweynuhu ugu baaqay aan ugu baaqay dadka reer Soomaaliland inay mashruuca soo dhaweeyaan waxay heshiiska galayaan wuxuu noqonayaa nuxurkiisu heshiis labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin inay labada dhanba dan ugu jirto marka ummadda reer Soomaaliland waxaan soo qaadnay heshiis inaga dan inoogu jirto walaalaheena martay ayno saldhiga siinay dan ku iyagana dan ugu jirto oo buuxiyay labadii danoodeen labadii dalan lahayn sidii warfidiyanada ayaa su'aalo dhowr kula boobay waftiga iyagoona wax ka weydiyay sababta dawladda Imaaraadka Carabta loo soo bandhigay waayay qalinka ku duugaysay heshiiska iyo sidoo kale in mar kale heshiiska saxda ah ay keenin doonaan aqalka baarlamaanka Soomaaliland kadib ah laakiin wixii golaha la geeyay ee goluhu ansixiyay waxay ahayd shuruudaha aynu ku xirayno heshiiska annagoo raacayna go'aankii markaa baarlamaanka waan waxba laga bedelaynin baanu heshiis la soo galay dowladda Imaaraadka marka qodobadii waxba iskama bedelin haddii qodobadii wax iska bedelaan marka waa in lagu soo noqdo baa inuu muqaalkun ka maqan yahay wax la qarinaya ma jiraan waana halkan taaganba ereba intaanu halkaa joognay وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا عالمي جاي سومالي كيبل مجال الدرقيسة